kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel kasta daafaha dunida ka joogtaan soo dhawaada halkani waa gas filmis ana waxaan engineer gas subax wanaagsan subaxdu hayni wanaato soo dhawaada dabcan faafahin dheerada shalay duqeyntii ka dhacday godkii dhumashada ama godkii dhimashada beesha ee door ayaan ni faafahin doonaa dabcan sida ay wax u dhaceen barka hore jamaahir soo dhawaada muqaalkan like la dhacay like fara badan la dhacay shalay abara een afartii galabnimo markay ahayd ayay hoomiye yar oo finiina soo tuureen dhalinyaro ciidama ah oo meel ku shaahinayay ayuu ku dhacay waxyeelo dhimasho ma dhicin laakiin waxa dhacday dhaawac jaasi een minor ah ma dhaawac yar oo fudud ayaa gaaray isla markiiba saraakiishii khaatumo oo meesha joogay si khaatumo ayaa isla markiiba hilaaciye u rakibay hilaaciye ma taqaanin waa BMK waa loo rakibay zoo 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 طبعا انت انا كاكا بحين قضب كينا لباد ارتر هيك ايساق اللي روه وادد مرغانسان وانا دد والوالا ان بورتن قعان لباحة للي هي مليشي بيلاد حبر يونسا قشي ايساق با اسجيلي اي انا قوح نقم قلين ربان تها دانا ايساق اسجيلي ولون كي انا كو قصلا ما هانا انا كو منا ما تاقيرينو بالعقل قودة انا يدد كان والي باين تصيا اي منت اللي بحنو سيهين لان يرادا اقر حاجيس اي بورتن قعان لباحة قشي اي هادا ان كم هادا نغطي لين kamida een dabcan qof dadkii waday sheekadii een nidaamkii wacnimada ahaa ee urur Soomaali sakriye saajin ba wuxuu leeyahay dhalinyarada waxa soo diray Cabdirsaaq Khaliif Axmed Dowdar war miyad waalantiin macadan baa laga heesayaa war hashu maankaygi hashu maxay laqday maankeedan la yaabay miyad waalantiin war macadan baa laga heesayaa anagu waa maxay sabab aan ku taageerayno garxajis sabab aanu dhalinyaradaas buurta gacanlibaax gashay sabab aan ku taageerayaan u garan waayo huwan bay taageeray Cabdirsaaq Khaliif taageeray qodobkaana way ni haya dabcan aan ku soo laabto qodobkeena koowaad dabcan shalay abaara afartii galabnimo ayay kooxii argagixisada ku dhubanayay godkii dhimashada ee goojacda waxa ay soo tuureen war samayndole ama hoobiye dabcan ciidamo meel ku shaahinayay oo dabcan laascaanad joogay ayay ku dhaceen dhaawacyo fudud ayaa soo gaaray laakiin maxaa dhacay kadib isla markiiba ciidamada reer khaatuma ayaa waxay u rakibeen hilaaciye yacni waxaan ka wadaa BMK baa loo rakibay mar allaale markii loo rakibay baa waxaa lagu riday afartan iyo lixdaas markii lagu riday BMK-an kaaga sheekay halkii saxaabad waxa ay gubi kartaa 100 kilometer oo square bay gubeysaa 100 kilometer oo square bay gubeysaa waxa la sheegay godka goojacda ilaa dhuxun ilaa meelahi dhawaayo dhan in ay dambas iyo dukunta ku noqdeen in laga waayay xataa qof dhaqaaqaya in ay noqdeen awla gooyo kale dabcan war bixin ay noo soo gudbiyeen sirdoonkeena qorsoon ee dabcan ciidamadooda ku dhex jira 85 nin ayay ka haaday oo isku hal beel oo soolamadowa 85 bay ka haaday oo micna ka haaday waxaan ka wadaa dhintay meesha ku way googo'een 85 nin baa hal mar googo'ay oo wax xataa wax laga aas hilbahoodii baa la waayay hilaaciye meel lagu riday wax hilaaciye BMA lagu riday dabcan iska daa in uu wax badbaadiye dukun daakun buu ka dhigay 85 bay ka haaday khasaaraha ay u geysatay ma maleysan kartid eeriyada goojacad iyo maxaa la dhaa dhuxun ku taalo dhan dambas bay noqotay dambas wax dhintay iyo wax dhaawac ma ahaane wax kale ku haray male subhanallah hal hoomiya soo riday 46 BMA lagugu jawaabay bal maxaad filan kartaa next time haddii aad soo ridid maxaad filan adigu filan kartaa caargagixisada ku dhumaalaysanaysa darafyada magaalada Laascaanad oo doonaya inay carqaladeeyaan doorashada madaxweynaha dowladda Khaatumo ciidamada reer Khaatumo markasta iyo waqti kasta waxay diyaar u yihiin naftooda inay u huraan dhulkooda kana difaacaan cadawga kufaarta ah ee soo duulay qodobkaas halkaas ayaan ugu gudbayaa nin sakriye saajin lagu magacaabo inuu waalan yahay baan umaleynaya ama mentally waxaan uusan yahay I don't know oo dabcan wuxuu waday nidaamkii wacanlimada ahaa buu waday ee urur Soomaali nidaamkii waa shaqayn waayey kabacdii hadda rufyaanimo isu beddelay iyo gawaadnimo ninkii oo waxaan arkay intuu media soo fadhiistay Cabdirsaaq Khaliif Axmed Dowdar xaafidullah adeerka ilaahay cimrigiisa dheereeyay ilaahay cibaado subanaasiyo Cabdirsaaq Khaliif Axmed Dowdar
ee dusha uga saaraya oo leh nimanka Xabir Yuunis ee gacan libaax galay ee Cabdirsaaq Khaliifa taageeray horta markaad aan qof eedeynin markii hore adigu isa sax nacaladii kugu dhacday waranay danta igu jirta waa maxay inaan Isaaq hub isugu dheebo aniga danta igu jirta waa maxay inaan Xabir Yuunis hubeeyo Xabir Yuunis anaga og inaan waxba iska dhicin karin isu dhiibayaan aniga danta igu jirta waa maxay inaan Xabir Yuunis hubeeyo Xabir Yuunis galxajiska lagu sheegay inaan waxba iska dhicin inaan og miyad waalanta bisi calan baa laga heesay nacaladii kugu dhacday sagriya saajino ma waxay ka tustay eed yar oo daciif ah inaad soo jeedisay Cabdirsaaq Khaliif Axmed Dowdar oo bal Soomaaliye noo kala garnaqa Cabdirsaaq Khaliif Axmed Dowdar ilaahay ha noo daayo adeerkay ilaahay ha daayo ilaahay cimrigiisa geeridu ha ilowdo adeerkay sabab uu ku taageero Xabir Yuunis malaha sabab aan ku taageerana malaha I don't know waa garan waaye Cabdirsaaq Khaliif Axmed ayaa ka dambeeyay isagaa lacag siiyay aqliga goorta shaqeeyo kufar kufar dhalay baa taa Isaaq Isaaq oo imisaan lahaa murqaanka yar ee beenta iska day war maxaad cuntaan horta war maxaad cuntaan inkaar inagu dhacday murqaankan beentaana iska day Cabdirsaaq Khaliif Axmed Dowdar ayaa hubso siiye Cabdirsaaq Khaliif Axmed Dowdar ayaa taageeray ha ha naxariis kugu dhacday muqaalkaas isleeyay doona magaca garxajis aanay ku dagaalamayn metelinkeeda ka yaabay iyo xulafadiisa siyaasadeed ee madhabadiimeedka ay wada aaminsan yihiin ee doonaya hadafkoodii himiladooda ay tahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya inay dumiyaan dadka aad ku abtirsanaysaan ee aad nasabkoodii marba aad magac u bedelaysaan cid u sheeganaysaan ayaa talaabooyin ka qaadi doonta oo gudadka aad ku jirtaan inta qoorta ka soo qabato ee gaal shiriir ee dhulka waxaan cadeynayaa oo aan sheegayaa shanta wiil yar yar ee godka gacan libaax geliyay waxa weeye wiil la qalday iyo rag waaweyn ayagu bareeray ee dadkaas cid ay ku abtirsanayaan runtii ee ama reerka aan ka soo jeedna ama beelaha ee beel kamid ah beelaha Soomaaliland beesha ugu tacabka iyo halganka badnayd ee Soomaaliland iyagu ka ah mulkiilayaasha ama xaqlayaasha oo ay taariikhdooda aanan maanta halkan aan ka sheegayn ama aan u baahnayn inaan halkan ka sheego oo beesha beelweynta garxajisa beeshan ka soo jeedo aad iyo aad baan ugu xumahay ee waxaan sheegayaa halka ka cadeynaya inaanay dhalinyartaasi afkaarta iyo hadafka ay ku shaqeynaysaa iyo mabaadiida ku shaqeynaysaa aanu ahayn midka lagu sheegayo beesha oo aanu ka xunnahay oo aanu qof kastoo beesha ku tilmaama aanu leenahay aad waanu yacni uga dul qaadan mayno dhalinyartaasi waa dhalinyarta alifay haybta cusub ee qabiilka cusub sabraha bulshadood ula socotaanba la baxay Yuusuf Harti weligeen maynaan maqal waa akhru sabab markaas aad dirteed waxaan leeyahay beesha yar yarka yaan lagu gafin yaan lagu xad gudbin dhalinyartaasi asal ahaan aba ku abtirsataa maaga soo jeedo beesha garxajis ama beelaha reer Soomaaliland laakiin afkaarti ku shaqeynaysaa waa mabaadi gurracan waxa weeyaan mabaadiidii hadafkii iyo afkaartii huwanta qayb ka mid ah waxa weeyaan afkaartii Cabdirsaaq Dowdar ee uu dagaalka laascaanood ku qaxiyay bulshadii reer Soomaaliland halkaa ku dhaqnayd waa dagaalka waxa weeyaan tii dagaalkii siyaasadeed lagaga adkaaday shirgudoonka baarlamaanka markii labadaasba lagaga adkaaday gooj cadiyo laascaanood ay ku fashilmeen ay shirgudoonkii ku fashilmeen ayaa Cabdirsaaq Dowdar iyo asxaabtiisa siyaasadeed ee madhabadiimeedka ay aaminsan yihiin iyo burburka Soomaaliland ay bilaabeen inay dhalinyaro tiro kooban oo inay buurta geliyaan waxaa taas marag madoon u ah baraha bulshada bejijkii ay lahaayeen sidii waayihii dagaalka laascaanood u bilaabmay been abuurkii dadka dhaga barjeeyey si la mid ah meydkiiba u dambeeyey iyo kaala sii sido saaka waad ogeydeen waxaa la yidhi barasaa baa la rasaasayay maayir baa la qabtay ummad baa la xuftubay gaadiid baa la inqilaa waxaas oo dhan waa waxba kama jiraan waad ogeydeen rag saraakiila oo beesha garxis ka soo jeeda oo dad aad iyo aad miisaan culus ah ayaa tegey odaynimo ugu tegey inay u caqli celiyaan been abuur bay ka sameeyeen waa la afduubay gaadiidkoodu baa la afduubay xildhibaana la afduubay xalaal wax ka jeemi jiray waxaasoo dhan waa waxyaabo ay dadka ku qaldayaan gurbajoogii maleeshiyaadka huwanta qaaraan ururinta u samayn jirtay ayaa waxay u war markii ay ogaadeen inay ka caali waayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee difaaca iyo xuduudihiisa iyo deegaankiisa dagaalka kaga jira gobolka Sool waxay u guureen oo dhaqaalahoodu wareejiyeen inay gudaha Soomaaliland dagaalka bilaabaan inay dadka qaar dadka laga caqliga badan yahay isticmaalaan iyo kuwa calooshoodu shaqaystayaal ay ku shubtaan marna wama aqbali doono haddii ay dowladdu tallaabo degdeg ka qaadi weydo dadka aad ku abtirsanaysaan ee aad nasabkoodii marba aad magac u bedelaysaan cid u sheeganaysaan
أي تلاعبين كقاعدة دونتا وجودت كات كتير تاني تقارط اللي كسوق بتو قال شرير دير دونتا تاسواتها وحندوني يا كلا إنتن أنا كتر صلا وانلص عنا تلاعبك استا يدقر كستو قرن كتبريد سمال لنا يسوي مريجيان بربتشوكتها يو ملشيات كهو أنت يسياسيين تودا يينا دودر يوحي لما عيبنت لان وان أجنهي وان لص عنا وحن أجنهي وان كدقينا بربتشوكتها لما رينها بابي يدل كان يدقانا سمال لنا كأبتر ستا وحن لص عنا إن هولها أو لها أي هو أنتو أما أبابلياش هو أنتو أي كوالان أي دمر كيها وينكا أي كو قف هداد قف أصوات تشكيل سو ب ب كسر شيء ده بيش على أما سمعنا كسر شيء ده رنيرتا واحد هلا يسان كونغني هذا طب طبعا عشان قف كانته واحد هلا يسان عشان كونو جني ونوجن هاي ونوجن على مسيهن دولة دي حكومة سمال لنا حفيسة ده يدنشرياش كهول جل سمال لنا ولو وصلنا قف كسر هولها كفوجنا سيد تاكا تاكا وصلنا ليس كودي مقعدنا ونصوبن دقيتنا تاس ونوجن كدقينا وحن أجن هاي هو مري على الساعة هو أنت قبل هذا بري سواء قال يا شعب كيسكلي جايا لكن دمع صن وح أن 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 وح قرن كان لف لفجب قاع يجنا إن شاء الله جوها يا سيدو بلا رص والله وحن حكومة حكومة سومنلان أن كو عم بارين يا وأن رنتي كو أذين يا إن كجا بسي وعي جلين تا دلنيرتا dalinyartan waxyaabaha qaldan aadagu ku shubayo waxa ay ahayd inaad qaranimada iyo difaaca dalka iyo dadkooda inaad ku shubtaan oo aan leedii ka fara dhuubnaan oo leedii ka fadhay idinka aan dhaafin dalinyarta reer Soomaaliyaan waxaan ugu baaqayaa dawladda waxaad idinka ayaa ka masuula dalinyarta idinka ayaa inaad ay tahay inaad aqoontooda aad ku cisaan idinka ayaa tahay inaad ku beertaan dal jacaylka iyo wadan jacaylka sidaa darteed hadaad hore uga gaabiseen waxaan u soo jeedinayaa inaad sameysaan barnaamijyo wacyigelineed dhalinyarta lagu wacyigelinayo qaranimada Soomaaliland iyo dalshacaylka lagu wacyigelin. Okay. Halka ay gudaha. Haye, ana ku jawaabaya. Waxaa tiri dhalinyaradan gacan libaax isku aruursanaysa ee garxajis waxa soo ururiyay ama taageeray Cabdirsaaq Khaliif Axmed Dowdar cadeyn ma haysan calada kugu dhacday. Sidee bayna ku dhacday dhalinyaro isaaq ah inu ururiyo hub godo iyaga gurigoodi jooga dhaho buuraha gala bal beenta aad sheegaysid hatta been waxa la sheegaa xogaa yar run uu eeg laakiin been bad media la soo fadhidana calad calad dhashay baa tahay inkaar kugu dhacday war reerku waxa ay cunaan anuu waa la yaabay isaaq horta waa wuxuush wuxuush dhashay maxay cunaan calada ku dhacday dagaalow xala soo fadhiisatay markii gudoomiyihii warfa gudoomiyihii door baarlamaanka looga adkaaday gudoomiyaha baarlamaanka sheegay sidii kondhobka intaan isticmaalay miyaanu soo tuurin gudoomiyaha baarlamaanka sheegay sidii intaan isticmaalay miyaanu iska tuurin aanu muddo haysan inaan ku isacsil weyn hadana markii dambe isacsilay war Cabdirsaaq Khaliif baahoro wuxuu u dhahay adeerkay ilaahay raali ka noqdee ilaahay ha nooday cimrigiisa ilaahay dheereeyay aan wuxuu dhahay maamaha buu dhahay kala quusanay aan kala qoomamo la'aanu kala quusanay aan kala qoomamo la'aanu isaaqo waxaad isugu kaayay xuq xuqtid baan uma garanayo isaaqo maxaa inaga dhexeeya dhul inaga ma dhexeeyo dad inaga ma dhexeeyo maxaa inaga dhexeeyna calada inay ku dhacday sakriye Nuur Saajirow adigu talka adaa xiniyahay aniga waxba hay sheeg dhalinyaradan buurta gacan libaax gashay wax naga galay male wax ilaahay abuurto naga galay male anaa maxaa naga galay hadii iyaga isaaqnimo lagu waso ama isaaqnimo lagu gumeeyo anaa maxaa naga galay isaaqnimo hadii ni lagu gumeeyo talka lagu gumeeyo ama lagu laayo anaa maxaa naga galay anaa dhubaantaana la dhahaa dhubaantaana xabadooda waad aragtay maxaa naga galay calada kugu dhacday Cabdirsaaq Khaliif dadka ururiyay war heede Cabdirsaaq Khaliif kan aad afka ku wadwadid calad baa adii hooyadaaba ku taale sakriye Nuur Saajirow jooj waxaanad wadid waxaan casilimada la jooji qaadkan baasaad cunaysaan wariyaha isaaqo qaadirada ka kac isaaqo yar iyo weyn sheekh iyo sharif qaad baad cunaysaan kulligii waad qaadiraysantiin miidiyada wax la soo fadhiisarsaan been iyo propagando wareerku waalana ilmaada reyaalo bal kuwa commenti ku dhigliyaashaan leeyahay waa inii fasaxay ma Cabdirsaaq Khaliif Axmed Dowdar oo ah maqaamka bili aadan adduunyada saaran uu ka joogo dadkiisa maqaamka ugu sarreeya ka jooga reer Khaatum ama dhulbahanta weyn ama harti weyn ama daarud weyn in maada reyaalo xabar yuunistan hadda buuraha gashay aniga wax iga galay male
wax iga galay male xabar yunis hadii istilayaan hadii kale aanu dhooshan ka qotlaya wax iga galay male tan kale ani waxba haysku xuquuqay ana huwano aysta dhulkaygi ana dhulkaygi xabadkaaga ilaahay hadana xabadku la daba taagan bal maxaad ka bedeli kartaa bal maxaad ka bedeli kartaa ana dhulka iskale lahaan doonana weligay forever tan kale abdirsaa khaliif axmed dowdar waxaa la dhahay هذا الهند هو شرف مركات يقف هرو أمره إساقو كل جين ير يوين عبد الرساخ خليف كو خفيف عبد الرساخ خليف عبد الرساخ خليف كل جين كو خفيف عبد الرساخ خليف عبد الرساخ خليف وقف قرف شرف يكرامي إسدد كيس يكون حلم ضد حبر يونس بقى أطهاي عن أوجهي إن حنيا الله عيو قبره هودي الله عيو لجومي ضدنا إساق بات كسيتها مركات هذا سنة على ذكو قد عدي لان قاب لا يباتهاي ilmaadare yaalo heerka dhanay wada murqaansan ee murqaanlaan ilmaadare yaalo kumanti ku soo karbaajay kumanti ku soo karbaashay war abdirsaaq khaliif maxaa ka galay isaaq islaynaya oo hub isugu siinaya ilmaadare yaalo oo fasaxantiina murqaanlaan kumanti ku soo jeexjeexa barnaamij si share gareeyay like iyo comment bye bye